halkii maalin barta Facebook waxaa lagu soo boostagareeyaa boostyaalka badan 300 milyan, kuwaas oo 50% aanan ka muuqanin barta Facebook. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa sida ugu fudud oo ku qarsan kartid muuqaaladaada iyo sawirrada ku jira barta Facebook ama hadda kadib soo upload garayn doonta. Marka muuqaalkan daawo ilaa dhammaadka, muuqaalkana like saar siduu dad badan ku gaaro, channelkana subscribe saar, gambaleelkana furo siday kugu soo gaaraan muuqaalaha halkan soo gelin. Marka barnaamijka u gudagalna. Marka waxaad soo kicinaysaa appkaada Facebook ayaa soo kicinaysaa. Marka halkan post waxaan ku bilaabaynaa marka horeysa adoo muuqaal soo post gareynaya. Muuqaalka marka waxaan dhigaynaa private, only me aan ka dhigaynaa. Marka halkan aad ku dhufanaysaa, muuqaalka post gareyn rabtaa soo qaadanaysaa. Kitaabkan quraanka soo qaadanaynaa. Marka halkan ma arkaysaan ayaa ku dhufanaysaa. Haddaa public dhigi rabto public waay. Public waxaa waaye qof walba arka friendskaada. Qof walbo Facebook ku jiro waa arkaya. Friends daa ku dhufato waxaa waaye dadka kugu xiran oo friendskaada, asxaabtaada bisa arkaya, qof kale ma arkaya. Halkan daa ku dhufato friends except waxaa waaye asxaabtayda dhamaale way arkayaan intaan ka ahayn. Marka halkii qof inaad arkin aad rabta ayaa tig saareysaa. Halkan marka ku dhufato waxaa isku leeyahay qofkii inuu arkin aad rabta tig saara lagu leeyahay. Marka waa dooranaysaa qofkii. Halkan dhaanka ku dhufanaysaa. Marka sidaa arkaysaan waa ka qaadi kartaa daa u baahantana. Marka saasaa suubin kartaa. Midu xigta more ku dhufanaysaa. Show specific friends waxaa waaye tus asxaab iyo qaas ah. Dadku qaas ah inaad tusta daa rabta postagaada. Halkan ayaa ku dhufanaysaa. Asxaabta kuu qaar ka meehan ka dooranaysaa. Inti ay noqdaanba dhaan ayaa ku dhufanaysaa. Marka midaan ka hadlayno waxaa waaye only me. Haddaa postagaada ay geliso qof kale inuu arka aad rabin, adiga mooye qof kale inuu arka aad rabin, halkan only me aad tig saareysaa, dhaan aa ku dhufanaysaa. Postagaada marka post ayaa leedahay. Qof kale ma arki kara marka oon adi ahayn. Qof kale oon adi ahayn ma arki kara. Midii xigta post ayaa post gareysaa, dhaan muuqaal ayaa post gareysaa ama sawir ayaa post gareysaa. Example kanaan kusoo qaadanaynaa. Haddaa aniga kaliya arki kara sawirkan, marka waad bedeli rabtaa. Marka muuqaalku uu kugu jiraa ama sawirku uu kugu jiraa, marka wax public ayuu ahaa, private ka dhigi rabtaa. Marka halkan 3 dhibac ay ku dhufanaysaa, edit post ay ku dhufanaysaa. Edit post mga ku dhufata sidaa arkaysaan, halkan only me ay saaran doo qufulaanta saarin waad arkaysaan, halkan aa ku dhufanaysaa. Marka public adaa ka dhigi rabta public aa leeda. Waad arkaysaan anjaal, safe aa ku dhufanaysaa marka. Marka muuqaalkaas wuxuu noqonayaa public ayuu noqonayaa ama sawirkaas public ayuu noqonayaa. Waa ifaanteen aan jeclahay. Marka haddii muuqaalka aad ka faa'iideen asxaabta, channelka subscribe inoo saara, gambaleelkana furto si ay insoo gaaraan muuqaalaha halkan soo gelin. Maalmahan subscribers-ka in hoose u dhaceen. Marka sii sheegaree asxaabta muuqaalka, sii sheegaree wixii su'aal loo qabtiin waa inkii soo jawaaba qeybta commentkii iguu soo qor insha allah. Facebook page-kaygana la soo booqto Sultan Qafar Production 1 waa kana. Facebook page-kayga muuqaalo far badan ku jiro. Marka la soo booqdo saxaabta la soo booqdo, follow la igu soo dhaasagana igala soo xiriiri kartaan insha allah, inkiisoo jawaabaya. Khayran idin rajaynaya.